waxa subaxnimadii hore ee saaka aan ka anbabaxnay magaalada Lughaya anaga oo socdaalkayagu darana si aan ugu kuurgalno xaaladda tuulada Beeyo Garaaca oo 18 kiiloomitir xagga galbeed kaga beegan magaalada Lughaya. Tuuladan Beeyo Garaaca oo hoos timaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxay ka mid ahayd goobihii ay horay u barakicisay duufaantii loogu magac daray Sagarwan ee ku dhufatay deegaanadaasi. Taariikhdu markii ay ahayd 19 bishii sanad 2018 oo ku beegnayd maalin Sabti ah, inkasta oo ay gargaaro iyo dadaalo badan u fidiyeen xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha samafalku si loo sabata bixiyo nolosha bulshadan oo loogu sameeyo dib u dejin iyo deegaan ay ku noolaan karaan. Waxaana la isku dayay in loo sahamiyo oo la dejiyo bulshadan meel u jirta 8 kiiloomitir oo koonfur kaga beegan goobtii ay horay u deganayeen bulshada deegaankani. Sidaasina waxa ugu bilaabantay nolol cusub iyaga oo aan haysan guud ahaanba adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo guud ahaanba ka burburay kagana soo barakacay halkii ay ka soo qaxeen markii hore. Si kastaba ha ahaatee, tuuladan ayaa waxa mar labaad saameyn baahsan u geystay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ayay xeebaha dalka toddobaadkii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo dhaawac laxaad u geystay xididadana u siibay in ka badan 30 guri oo ah kuwii ay galayeen. Waa kan Caateeye Aadan Warsame Xoosh oo isagu ah duqa tuulada Beeyo Garaaca oo nooga warbixiyay sida ay wax u soo gaadheen bulshada deegaanka iyo baahiyaha ku gadaaman. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Allahumma salli ala Muhammad. Halkan waxaan soo degnay 2018 bishii 7 duufaantii Sagal markayna soo rartay baan halkan soo degnay. Hadda goobka aan joognay ilaa waqtiga halkan baan ku sugannahay. Biyo la'aan baan biyo ma hayno. hadda halka foostada ah waxa la naga siiyaa $2 oo biyo ah. Aan nahay tuuladii Beeyo Garaaca ee ka tirsanay degmada Lughaya. qodobka noogu daran maanta waa haraad. waxa kale oo dhacday duufaan galab dhaweyto na abaartay baa jirta toddobaadkan dhexdiisa iyaduna burbur xoog leh ayay u geysatay tuulada. sida aad muuqaalka ka arkaysaan 30 guri bay taasina ayay burburisay. 12 dasa ah oo kuwii cawska ahaana iyaguna way burbureen. taasina dhibaatadaas oonan ka soo kaban karayn oo dadkii biyo la'aantu haysay ee shilay yar hadduu qofku haystay biyo kaga baxeen ayay dhibaatada xoog galina soo gaadhay toddobaadkan dhexdiisa. marka waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan aan waqtiga aan sheegnay ilaa waqtiga aan ku jiro iyo burburka na soo gaaray markii hore baa anagoo dib u soo dejinahayno imika soo kabanaynay ay burburkaasi haddana na gaaray. dhinaca kale qaar ka mid ah bulshada tuulada Beeyo Garaaca oo iyaguna dhankooda ka hadlay xaaladda ka jirta deegaankaasi oo ay ugu daran tahay nolosha biyaha ayaa carabka ku dhuftay in loo qoday ceel riig ah oo la daboolay kadib markii la dhammaystiray kaasi oo u jira 7 kiiloomitir. isla markaasina ay hay'adda Jarmalka ee WHH ay mashruucaasi u ballan qaaday sanad ka hor inay soo gaarsiin doonto biyaha ceelkaasi loo qoday bulshada ku dhaqan tuulada Beeyo Garaaca, balse ay ka haraadan yihiin ilaa waqti xaadirkan. waxaana iyagoo codsi u diraya xukuumadda, wasaaradda ay khusayso iyo hay'adaha samafalka hadaladoodii ka mid ahaa. dhibaatooyin soo gaadhay, dhibaatooyinkaas oo ka mid ah burbur ay dabeelo nagu keeneen. maanta waqtigan ku jirno waa bilihii ugu xumaaya xagaaga. biyo looma qodna. ceelkii aan ka soo qaxnay baa dib loogu arooraa, bood baa noo dhaamis. halka foosta waxay nagu taagan tahay $2. sidaa la ajigeed arrintaasi waxay noqotay mid dhib culus oo haddii aan la qaadi karin. haraadkii hadda halis baan ugu sugannahay. hadda waxaa noo qorshaysan dee halkii aan nimid horkii hore aan dib uga qaxno oo dib ugu laabanno goobtii aan ka soo qaxnay. duufaantu ay nagu heshay oo la ajay kaliftay biyo la'aantay inaan biyo u doonno. halkaaba hadda noo maalinta nagala taagan tahay. sidaa haddaba kolkaan leenahay waa dhibna heshay oo nagu kaliftay. dee waxaan codsanaynaa waan dowladda ka codsanaynaa
somalilan jumhuuriyadda somalilan madaxdeeda sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ay khusaysay gargaarku iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda biyaha taasoo dhinacyadaas iyo hay'adaha daneeya gargaarka bini'aadanimo ee caalamiga ah intuba inay bal naga caawiyaan nagana gargaaraan waata aan u baahannahay wey inay adeegyadii kale aasaasiga ahaa ee bulshada waxyaaba badanoo dhimani waa jiraan xagga caafimaadku dee weli wax noo shaqeeyaa ma jiro xaggii waxbarashada dugsi baa lanoo dhisay dugsigaasi kolley dee waa ardayda way tagtaa kumana filla macallimiinta dhigtaana waa 5 macallin baan u maleeya hal macallin baa gulna ka qaatay wasaaradda 4 kale bulshada saaran yihiin adeegyadii kale waa sidaa bay u dhimayeen ee bulshadu isku soo wada duub kulley mid bay hor taallaa xaaladda ugu weyn maanta aan ka caawinayn dee waxay tahay Soomaaliya nolosha kooda biyaha ku filan adeegyada kale noloshii koowaad baa maanta u daran oo khatar loogu sugan yahay sidaa la ajiyay baan u hadlaynaa ugana baahannahay gargaar in laga gargaaro waa laga taakuleeyo anaga u badda tusno ceelka maxaan ku wadaayay halkaana looga qoday jarmalka qaataan haynaa qandaraaskiisa hay'adda jarmalka ee hay'adda maxaan ku wadaayay Soomaaliland ka shaqeysa ayaa qandaraaskii qaadatay yahay inay noo soo jeexday halkan noogu keento inoo soo gelisabaan iyo hayd way habsaantay ma hayna weli waxay ku maqan tahay ma garanayno way noo yimaadeen waan inii soo biyigelinayna way dhaaheen weli ma hayno wadaba isku geeyo bulshada ku nool tuulada Beeyo Garaaca ee degmada Lughaya ayaa ah mid ka aradan adeegyada nolosha u ah aasaasiga oo ay ugu horeeyaan biyuhu waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo wararka telefishanka Sahan tuulada Garaaca ee degmada Lughaya.